dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimo badan waaye sida madaxweynuhu sheegay horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray meesha aan ka soo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano usoo ra'yi doonano markii aan culays qabno aan ku soo cabanno oo aan maxaan ku raaddaa war helaa tale helaa la yiriye aan halka aan xogta iyo wararka aan ka soo doonano halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokowde waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool shakhsiga ama nation hadii uu yahayba waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa annaga dalkan iyo dadkiisa hoggaanka madaxweyne Ismaaciil naf ayaa naloo huray dhiig ayaa naloo daadiyay waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeena iyo sharafteena iyo karaamadeena si loo soo celiyo ma aha dhaqaalo qofku siiyay iyo ma aha qof maalin un meel ka amaanay naftiisa hiil walaal kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay noola mid ma aha marka cid kale noola mid yahay dalkani ma jirto bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah waxa la isku ixtiraamo waxa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmada qofka uu ku hayo qof ma aha Soomaali inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaali ku hadashay meel kastoo ay joogtaba haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaali ku hadashay inta kaleba waa walaalo ku daysi mudan sida nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin ku wada joogaan oo dawladooda iyo wuxuu u ilaashanayaan waxyaabaha casharada inaan ka barano aan u baahnay ka mid tahay fursadna noo siiyay marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba xalay weyneyntii la weyneeyay iyo qadarintii la qadariyay iyo biladii la isiiyay runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah xalayna yani hurdadeeda runtii in badan oo kamid ah waa way maqneed waxayna u maqneed waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raanaan filaynin muxuu ahay la ii weynay ma marka qaar ku waa isweydiyaa weyneyntan ma mudantaan isdhahayo ya marka waa markale madaxweynaha u mahad celinayaa walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa de hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid un baad barkataay marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh aad iyo aad ayaa u mahadsantahay wixii ay aanan ziyaado ahayn kabadis aanan ahayn wixii loo egmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno socdaalkani macnihiisa su'aalo fara badan oo aan meesha la ekayna baahi loo qabo aniga ilama aha haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su'aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ku saabsan socdaalkeena socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo waxaan annagu xaggeena Jabuuti aan nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan
isleenahay inuu nala dareemayo waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti annaguna intaa in leeg inaan u qabno waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay waan wada shaqaynay iminkana waan wada shaqaynaynaa madaxweyne soo dhawow floorka waan kaaga kacay عن ظاهر وأنا محمد داير وأنا والله يا مقع وفي جيبوتي وأنا تدريجيا وها سؤال شهور السنة ودينا يا مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية وأنا جاء المدرب مدحويني هنا سؤال شهور الصحوي وإذا أديو والألقى مدحوينها جمهورية جيبوتي وإذا وضع حضري وضع حضري هاي سعودالك وجيدة كنتي حاسس كصيف محو حاسس لدي عليه مدحوينها جمهورية جيبوتي والأصل المدنة maxamed aad mahadsan tahay de sida aan hadda hadalkayga yara koobna aan ku sheegay meeshaan muxuu ahay Jabuuti de waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa waa usoo ra'yi doonanaa marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku raad dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaa oo dawladnimada Soomaaliya jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ku bilaabatay ayaa halkan ah taas waa qodob kale madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saakay aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn oo ra'yi uga qaban lahayn haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay'adaha regionalka ay naga dhaxeeyo lafsadooda sidii aan waxay lahayn inahaas aan isku soo qaadnay oo dhan waa isku mawaaqif awalna waaban ka ahayn laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin bay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwaneen amurahaas oo dhan ma jirin marka walaalkay inahaas aan ka wada hadalnay isku meel ayaanan ka wada taaganahay waa mahadsantahay السلام عليكم. السلام. معي وعبدي وحنا هاي وليها محتوية مدن المحتوية مرة وصول دبوة وذنك على ما صدق. سؤال شو وحولا مدن المحتوية محاد كنت مالي لهاي حق عمارة مرة يصير حريق الله مضر صومالي كل جبوتي. mahadsantahay Jabuuti iyo Soomaaliya taariikh waxa la yiraahdaa dadka Soomaalida xidmad waxa jirta tiraado waxa naga dhaxeeyo waxaan birina goyn biyana aanay meeyrin marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ka dhaxeeya xiriirka ka dhaxeeyo waa sida waligi hadee caalamka aan ku noolnahay up and down kor iyo hoos waa iska jiraan oo marka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaa karta way dhici kartaa laakiin islahaanshaha iyo sulxawshada iyo iska muxuu ahay waxa Jabuuti Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma meeyran birina ma goyso waxa ka dhaxeeya marka waxa naga dhaxeeya meeshaas ay joogaan waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya sidee aan u address kareenayo aan u wada wajahnaa waayo wixii laga hadlaa mooyaane saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer